kulankan oo ah mid ay isugu yimaadeen xubnaha liiga dhalinyarada iyo haweenka ee barwaaqo ayaa ka qabsomay hoolka shirarka qaryaan dhowdan ee magaalada Jigjiga kulankan oo ah mid lagu dhisay hoggaaminta dhalinyarada 19 degmo ay ka kooban tahay gobolka Faafan waxaana ugu horeeyay warbaahinta la hadlay gudoomiyaha liiga dhalinyarada iyo gudoomiyaha liiga haweenka gobolka Faafan ee xisbiga barwaaqo oo iyaguna ka mid ahaa xubnaha cusub ee lagu doortay kulankan maanta waxaan noo qabsomay shaqo aad u wanaagsan oo ah dhismaha liiga dhalinyarada ee gobolka Faafan oo ah garabka mid ah xisbiga barwaaqo ee siyaasadeed dhalinyaradu waa laf dhabarta bulshada ee waxaan sameyn doonaa hadii la yiraahdo inaan dardar gelino shaqooyinka dhalinyarada ama liigaga ee degmooyinka gobolka Faafan uu ka kooban yahay ee sidoo kale waxaa sameyn doonaa oo xiriir dhow aan la sameyn doonaa ama wada shaqeyn aan la yeelan doonaa liiga dhalinyarada ee dowladda deegaanka Soomaalida sidaas darteed dhalinyaradu waxay u baahan tahay dib u habeyn badan waxay u baahan tahay in maxaa la yiraahdaa abaabul badan la sameeyo wacyigelin badan la sameeyo la habeeyo qaab dhismeedkooda sidoo kale dhalinyaradeennu in aan kuwa darbiyada jiifa kuwa mukhaadaraadka iyo balwadaha leh iyaga laftigooda ka wacyigelino balwadaha sidoo kale dadka derbi jiifka in wax loo taro oo qaab voluntary dhalinyarada u shaqeyso ayaan sameyn doonaa hadii Ilaahay yiraahdo sidoo kale waxaan sameyn doonaa abaabulkayga waxaan ka bilaabi doonaa degmooyinka gobolka Faafan waxaa la abaabuli doonaa liigaga ka dhisan gobolka Faafan degmooyinka hoos yimaada sidoo kale waxaan sameyn doonaa liigagaas inaan iyaga laftigooda aan ka wacyigelino mukhaadaraadka aan ku wacyigelino say bulshadooda wax u tari lahaayeen wax ugu qaban lahaayeen ugu adeegi lahaayeen si weliba voluntary ama mutadawacnimo ayaan sameyn doonaa hadii Ilaahay yiraahdo waxa maanta fursad aan u helnay inaan dhisno liigii gobolka Faafan oo bariyahan bagaabis ku jiray oo kala daadsanaa alxamdulillaah rabbil caalamiin oo ku guuleysanay waxa aan deemxeeyay xisbigeena barwaaqo aan la garab taaganahay ka haweenahaana heli iyo hoob wala garab taaganahay waxaana loo baahan yahay kaalintii haweenka lahayd inay ka soo baxaan taasoo ah raga kaliya inaan loo dirin shaqooyinka ay dumarkuna ka qayb qaataan dumarka guryaha fadhiya inay wax bartaan ay soo baxaan ay xisbiga garab qabtaan oo lolooyin badan baa jira saas daraadeed maadaama oo maxay doorashadii inay nagu soo food leedahay anagu gobol ahaan waxa aan maxayheeda ballan qaadaynaa cala degmo inaan maxayheeda aan u dhaadhicino shaqooyin kale noo igmaday sidoo kale anaga iyo heer deegaan xubnaha ka dhisan inaan isku xirnaano iyo heer gobolba sidaan Cabdi Xarago wararka telefishinka Star Jigjiga.